taliyaha ka qaranka ee Somaliland General Maxamed Aadan Saqadhi Tabagale ayaa si weyn ugu bogaadiyay shacabka Somaliland sida buuxda ee ay ugala qayb qaateen doorashadii isku sidkanayd ee ka qabsoontay Somaliland isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh inna waafajiyay nimcooyin waaweyn inna siiyay nimcooyin waaweyn inna siiyay guulo waaweyn oo ay ugu dambeysay marka waxa kale faraha badan laga yimaado doorashadii dhacday ee nagu cusbayd marka laba laysa saaray ay noqotay nagu cusbayd ee maaragtay sida nabadgelyada ah ee quruxda badan ee hawsha yar ee deganaanta ah Ilaahay inoogu riday oo inoogu dhammaystiray abni inoogu dhammaystiray ayaa mahad aad iyo aad iyo aad u ballaaran leh. Taa kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo aan hambalyeeyay ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood. Doorashadii hore ka culus bay ahayd, doorasho ka hawl badan bay ahayd, way ka diyaar garow badnayd. Halkii tii hore 1700 dheeraad goobood ahayd ama kuwii hore ay ahaayeen 2709 goobood bay ahaayeen. Tani maka diyaar garowgeeday lahayd ciidan intii ka badan oo 2 baa la diyaarinayay, hawlgallo ballaaran baa la diyaarinayay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan oo hawsha u qabtay si aktifa oo dhiiraraara oo karti badan iyo dadaal badan iyo daacadnimo weyn muujiyay. Haddii ay tahay runtii kuwii sanduuqyada loo xil saaray ee 3-3 ahaa iyo kuwii amniga guud ilaalinayay ee heeganka ahaa iyo kuwii kormeerka ahaa ee maaragtay shaqaynayay sanduuq walba isdul taagayay silsilad isku xidhan bay ahaayeen, waxay muujiyeen karti aad iyo aad u weyn oo aan la ilaawi karin. Saa daraaddeed aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta iyo tuulo kasta iyo meel kastoo la geeyey. Waxaan leeyahay waxaa muujiseen qarannimo, waxaa muujiseen hawlkarnimo, waxaa muujiseen daacadnimo, waxaa muujiseen inaynu qarankeenna dhinac walba kaga filannay. Waxaa kaloon doonayaa runtii inaan u mahadnaqo oo si weyn aad iyo aad ugu mahadnaqo dadweynaha shacabka ee reer Soomaaliland oo footeynayay. Maalintii hore aan shirka jaraa'id qabtay waxaan idhi wada boolis bayna. Waxaa runtii dhacday inaynu wada boolis noqonay iyadoo bacadka aynu taagannahay oo intaynu subaxdii habeenkii soo galay kuyuuga qaar dadka qaar gobolka ugu dhaceen ayaa waxa aad iyo aad ula yaaba dumarka weliba kuwa waaweyn oo intaa taagan iyo caruurta iyo odayaasha waaweyn oo samir iyo adkaysi muujiyey oo weliba iyagu isa saxayay halkii askartu saxi lahayd iyagu isa saxayay hebel oo halkaa gal hebel oo qofna halkiisa aanu ka dhaqaaqin. Waxaan leeyahay wada boolis baynu noqonay, waynu dadaalay, waa shaqayseen, waxaa muujiseen maaragtay dulqaad weyn, waxaa muujiseen sida qarankeena aynu diyaar ugu wada nahay ayaa muujiseen. 2 iyo 10 saacadood ama 4 iyo 10 saacadood baan odhan karaa dadka qaar baa 3 habeenimo istaagay ay dadka qaar taagnayn kuyuu taagnayn dad waaweyn. Waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Ma jirto dalkaa dhan deere deere hirdiday iyo dhib dhacday sababtoo ah bulshadu xataa oobiyadan waxba la gelin, cid la xidhada oobiyadan xataa waxba lagu qorin. Dadku si akhlaaq ay soo taageen, si akhlaaq ay u footeeyeen, si dareen iyo xamaasad qarannimo ku jirta ayaa u footeysay maalin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya, aad iyo aad iyo aad bay sukaya garab taagteen oo shaqadii ciidamadu u xil saarayeen u qabateen. Runtii waan idinka filaynay oo maaragtay markay inaga qarannimadeenna tagto dhammaanteen muxaafid iyo mucaarid, caruur iyo cirroole, rag iyo dumar, waa laynagu yaqaana reer Soomaaliland inaynu qarankeenna u guntanno oo dad muwaadiniina oo wadankooda ilaashada aynu noqono. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wardi Xasan Daahir Bulsho TV, Hargeysa. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa.
ما قبتها ويديمو ديني ما دونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشرة ديني أو أف صوماليا إسلام إي فتوى وحد كهليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر أبك دهب بلاس يا عصريين تأديجين شركة الدهب شيل دهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركز شلة كوف كوبية بمن ببهيها أديك إي دهب دهبي إلى دقيقة شركة الصمتة مركز تأي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس